سيدا لغو شيغي قرال كوبانو كسو بحاي هاي اد سردون كسو مالي لان اي لو يقانو NIA سردون كسو مالي لان ايا وحي قدها سو مالي لان كاقبتين تدبو قف او شن كميدا ايهين راق هالكا لابكالان ايهين دومر كواسو لشيغي اين ايهين حمناكا ترسان ارورك الشباب اي كدقا لما كونفورتا يبرتما سو ماليا حمناها لقبتي اي لغو تلمام اين ايهين الشباب ايا لشيغي اين اي مودو كسونا اين قدها سو مالي لان hay'adu waxay sheegtay in kooxdan ay ka soo safreen degmada Jilib ee Koonfurta Soomaaliya labada dumarka ah ayaa la sheegay inay xaasas u ahaayeen amiirka ka tirsan Al-Shabaab sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay hay'adda oo lagu baahiyay barta X horena lagu yaqaanay Twitter hay'adda sirdoonka Soomaaliland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in baaritaan ay sameeyeen kadib ay ogaadeen in todobadan qof ay isku jira rag iyo dumar ka ay xiriir la lahaayeen ama ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab kuwaas oo qorsheynayay inay weerar ka fuliyaan sida lagu sheegay qoraalka gudaha Soomaaliland hay'adda sirdoonka Soomaaliland waxay sheegtay in ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaq maalmaha in ay wadaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Koonfurta Soomaaliya waxayna hay'addu sheegtay in la qorsheynayay inay weerar ka fuliyaan gudaha Soomaaliland gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi labada dumarka ah ayaa la sheegay inay u dhaxeen xubno sarsaro ka tirsan Al-Shabaab waxaana la sheegay in laftirkoodu ay wax ka qorsheynayeen weerar dhig badan ku daato laga fuliyo gudaha deegaanka Soomaaliland sida lagu sheeciyay warka ka soo baxay hay'adda sirdoonka Soomaaliland ee loo yaqaan NIA warkan ka soo baxay hay'addaasi ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhawaan mas'uuliyiinta sarsare ee Soomaaliland gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi uu tilmaamay in Soomaaliland ay ka warqabto dhaqdhaqaaq ay deegaanada Soomaaliland ka wadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo doonaya inay weerar ka fuliyaan gudaha deegaanada Soomaaliland Khadar Cabdiraxmaan Ibrahim Shabelle TV abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada